وزير كحجين كوسر رد رماها جودها فضل على كل الديمقراطيين تادولدة بونتلاند محمد المصدق محمد أي وهليا قدميها قبل كسناك سعيد أحمد جامع بدمح توقد مدى بران أحمد محمد تمري مسؤولين كلي أي ساكي كرمير عندنا كنت قد اسمها قريقة مدى بران ورسمي شو ملقب قباء مريو قريقة مامل قبل كسناك يفرع جامع دو مدى الصمارية دي بونتلاند مقال بران وحنا مسؤولين تن جامع دو كسر دوي مامل كي مسؤولين تجامع دو sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa kor maray wadallaam iyo dhawaan maamulka degmada oo kaashanaya hay'adda care international ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada baran mas'uuliyiintan oo warbaahinta kula hadlay guriga dawladda hoose ee degmada baran ayaa warbixin ka dhageystay injineerka gacanta ku haya guriga dawladda hoose ee degmada baran maxsintii madan meesha annagu soo booqatay degmada shaqadii horta waa inoo soo qabsatay inta badan waa noo soo qabsantay shaqadii wax yar qolkiiba toban baa noo harsan inta ugu badan shaqada noo harsan degmada oo ka kooban sideed qol iyo laba hool oo kala ah toban mitir lix mitir iyo hoolka weyn oo ah labaatan mitir toddoba mitir uga mahadcelinaynaa wasaaradda arimaha gudaha shaqadan baaxadda leh ee u qabatay gobolka sanaag aniga oo ah gudoomiyihii gobolka sanaag waxaanu kormeer ku soo marnay dhul ay ka mid tahay xaruntii dawladda hoose oo sida laga soo sheekeeyey labaatan iyo dhowr sano aan wax yacni daryeela qabin laakiin maanta insha allah wasaaraddan dawladda hoose ay boordka ka jaftay shaqo wanaagsan oo maxaan ku idhaahdaa ay taa aad dheehanaysaan ah ay ka muugato waxaan leenahay intii hawsha ka soo shaqaysay oo dhan ilaa iyo madaxweynaha dowladda puntland ku-xigeenkiisa guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasaaradda shaqadan qabatay intaba waa uga mahadcelinaynaa waxaanu leenahay wixii ka dhiman gobolkana insha allah waa sugaynaa hadda waxaanu insha allah tegaynaa mar dhow gurigii gobolka oo isaguna qabyadiisa insha allah aanu insha allah soo gudbin doono insha allah isagana waxaan rajaynaynaa dowladdu inay shaqo fiican ka qaban doonto iyo weliba waddadii laamiga ahayd oo dhawaan la sameeyey waxaanu maanta kormeeraynaa oo wasiirku uu nala kormeerayaa waxqabadka ka socda gobolka iyo sida uu u dardargashan yahay iyo sida loo wado waxaan aada iyo aada soo dhoweynaynaa horumarada ka socda gobolka iyo sida dowladdu ay ugu dadaalayso dowladnimadu iyo kala dambayntu iyo mashaariicda horumareed degmada baran iyo gobolka sanaad kama hirgelayaan dowladduna kama hirgeli doonto haddii cashuurta dowladda aan la bixin hadda mashaariic badan ka wasaarad ahaan wasaaradda arrimaha gudaha mashaariic badan baa waxay noogu xayiran yihiin degmada baran iyo gobolka sanaag cashuur ma bixiyaan haddii cashuurta la bixiyo oo bercentageka na laga rabo shuruudaha maxaa la yidhaahdaa hay-adaha horumarka iyo hay-adaha samafalka bercentageka laga rabo degmada eena iska bixin karin wax mashaariica oo horumar ah gobolka iyo degmada kama hirgelayaan shacabka labadii sano ay dowladdana ay jirtay mashaariic badan oo wacyigelin ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ay la kaashanayso maamulka waxaan maanta joognaa oo nagu soo booqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha gurigii degmada baran oo saa u jeedaan gacanta lagu hayo meel gebagabaana maraya wuxuu ka koobayaa gurigaasu toban qol iyo laba hool oo kale ah hoolkii shirarka golaha deegaanka iyo hoolkii weynaa ee shacabka iyo dadweynaha loogu talagalay runtii aad baan uga mahadcelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaanba dowladda puntland oo waqtigan joogta laba iyo saddex iyo labaatan sano kadib waa markii ugu horreysay ee degmada baran ay yeelato guri degmo waa uga mahadcelinaynaa aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa runtii wasiirku waqtiga uu dhagax dhigay muddo bil gudaheed ah wuxuu suurtageliyey inuu maaragtay haddana la bilaabo gurigii degmada maantana waa u jeedaan gebagabuu marayaa insha allah maalmaha soo socda haddii ilaahay ka raali noqdo wasiir waxaan rajaynaynaa inaad marka labaadna xariga insha allah
maalmaha soo socda aad nagala jari doontaan haddii ilaahay ka raali noqdo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda arrimaha gudaha. Horumaradaas runtii ka socda deegaanka oo kuwan iyo kuwa lamid ah, runtii uga mahadcelinaa dowladda waqtigan joogta iyo muddada yar ee jirtay iyo horumarada ay kusoo kordhisay deegaanka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa uga mahadcelinaynaa bulshadana. Insha allah waxaan ka rajaynaynaa iyaguna inay doorkooda qaataan haddii ilaahay ka raali noqdo, inay maaragtay horumarada socda iyo dowladnimada ka qayb qaataan. Mardacad warbaahinta dowladda Puntland, Baran.